anigu waxaan ka aaminsanahay shaqsi ahaan waxa baraha bulshada lagu qorayo oo leeyahay ciidanka xoog dalka Soomaalida Afgambi sameynayo hadalkaas hadal sax ma ciidanka xoog dalka Soomaalida 12 Abriil ayaa iskale waa loo asteeyay 1906 maalintoodii xusanayaan tusaale ahaan hadda aan soo qaadanay ciidanka booliska Soomaaliyeed waa soo xusay maalintoodii waxaa ka dhacday damaashad aad u fiican talaacad fiican darajooyin la bixiyay hambalyo la diray farxad badana ka dhacday ayaguna maalintoodii waa ciidanna waa ciidan kuwaana 12 Abriil sameynaya qaladaad ama wax sameynaya ma aha saas ma aha hawshu ma aha only waxaan anigu u arkaa in ay tahay dabaaldegga maalinta 12 Abriil oo loo asteeyay ama ah aasaaska ciidanka xoog dalka Soomaaliya wax kale oo meesha ku jira inay jiraan u maleeyaanay horta dhamaan ummada Soomaalida waxaan leeyahay ramadaan wanaagsan ilaahay samaha noogu dhameeyo anagu caafimaad qabna midda kale to birito oo ay tahay talaado waa maalinta ay ku asteysan tahay 12 Abriil oo ah aasaaska ciidanka xoog dalka Soomaalida 1906 la aasaasay sidaa daraadeed dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda caruurtooda waxaan leeyahay hambalyo wanaagsan waa maalintiini marka guud ahaan waxaan hambalyo u dirayaa sidaan horu sheegayba ciidamada xoogga dalka Soomaalka si joogan waxaad tihiin dadka loogu talagalay inay dalkan difaacaan xuduudaha dalka hadii loo baahdana ay ka qayb qaataan hadii gudaha ay wax ka dhacaan oo loo baahdo sida daraadeed waxaan lahayn hambalyo dhamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 12 Abriil waxay bulshada Soomaalida uga dhigan tahay adduunka hadii la fiirsho dal waxa difaaca ciidan marka wax kasta oo adduunka jira astaamay leeyihiin lagu xusuusto marka 12 Abriil Soomaaliya waxay uga dhigan tahay inay ku xusuustaan aasaaska ciidanka xoog dalka Soomaaliya ciidanka xoog dalka Soomaalina waa dadka difaaca xuduudaha dalka iyo dalka guud ahaan anigu waxaan ka aaminsanahay shaqsi ahaan waxa baraha bulshada lagu qorayo oo leeyahay ciidanka xoog dalka Soomaalida Afgambi sameynayo hadalkaas hadal sax ma ciidanka xoog dalka Soomaalida 12 Abriil ayaa iskale waa loo asteeyay 1906 maalintoodii xusanayaan tusaale ahaan hadda aan soo qaadanay ciidanka booliska Soomaaliyeed waa soo xusay maalintoodii waxa ka dhacday damaashad aad u fiican talaacad fiican darajooyin la bixiyay hambalyo la diray farxad badana ka dhacday ayaguna maalintoodii waa ciidanna waa ciidan kuwaana 12 Abriil sameynaya qaladaad ama wax sameynaya ma aha saas ma aha hawshu ma aha only waxaan anigu u arkaa in ay tahay dabaaldegga maalinta 12 Abriil oo loo asteeyay ama ah aasaaska ciidanka xoog dalka Soomaaliya wax kale oo meesha ku jira inay jiraan u maleeyaanay ugu dambeyn fursadan sii warbaahinta ciidamada qalabka sida hadday tahay fariin muugaaba ama mid wacyigelinna sanatare maxaad kaga faa'iidaysanaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida aniga bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaan dalkunaha ciidan horta guud ahaan ciidanka ciidamada qalabka sida waa 4 ciidan horta guud ahaan in ummada Soomaaliyeed ay taageerto ciidamadooda maal ha noqoto maskax ha noqoto qurux iyo sharafta dalka waxa bila ama lagu xusuusto ciidan dal waa ciidan midda kale to 12 Abriil 1906kii ra'iisul wasaaraha daaqliyada Cabdullaah Ciise ayaa ku dhawaaqay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 12 Abriil uu asteeyay waxaana madax looga dhigay jeneraal Daa'uud Allahu naxariistee wixii ka dambeeyayna dadka isku soo bedelay marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay
inta dhimato howlgallada iyo difaaca dalka ku dhimato Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo, adinka iyo caruurtiina waxaan idin rajaynayaa abriishan abrisheeda kale insha Allah hadii ila yiraahdo inaan samakooda gaarno. Haddana waa maalintiinii waana idinku garab taaganahay, weligeena xusuusteenu ka bixi mayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya asiga iyo saraakiishiisa iyo taliyihiisa. Guud ahaan waxaan mar labaad u dirayaa hambalyo. Hambalyo, hambalyo. Aad u mahadsan tahay.